wuxuu soo galay gurigiisa xilli dambe oo uu shaqo ka yimid markiiba waxaa kayle iyo buuq kala hortimid <muchos> xaaskiisii oo uu saakay nabad iyo jacayl uga tegay waxay qaylada waddaba waxay ku dhigtay kullaytigiisii kana daadisay galuusyadii shaatiga wuxuu bilaabay inuu isdabaaliyo laakiin waxay ka codsatay inuu furo way qaylisay oo ay iswaashay balaayo ayay iska dhigtay ilaa ugu dambayn ay ku adkaysato in la furo sidaasina aan lagu wada joogi karin dhowr jeer ayuu ku yidhi walaalay cudubiliyso oo shayddaankiiiska naar misena waaba ka sii dartaa oo shayddaankii adduunyada lala bilaabay ayaa saaran ugu dambayntii wuxuu ka codsaday in ay keensato warqad iyo qalin si uu furriinkeeda u caddeeyo intay boodday ayay buug meesha yaallay warqad ka soo jeexatay qalinna meesha ay ka soo qabsatay ayay ku tiri ifur dulli how nacaskaah wax ilmo loodhalama tihide intuu wejiga cara ka buuxiyey ayuu warqaddii wax ku xariiqay iskuna laabay ayuu u dhexgeliyey buuggii ay ka soo jartay markii hore kadibna isaga oo xanaaq hawadaas marayo ayuu albaabkii ka sii baxay qabna u siiyey islaantii meel ayay fadhiisatay iyada oo go'aanka warqaddiina aana kala furin cabaar ayay aamustay intay sheeka isku biloawday ayay keligeed istirhi waad fududaatay ninkaagiina inaad saas ula dhaqanto ma saxnayn arrinta si kale ayaa loo xalin karay ee inaad furreyn gaarsiisa ma ahayn hadda maxaad samaynaysaa taleefan agyaallay ayay soo qabsatay waxay biloawday in ay wacdo maskiinkii waan ka xunnahay nambarka aad wacday wuudansan yahay way sii yaabtay tolow ma sidaas ayuu ku baxay misena wuu soo laabanayaa ayay isweyddiisay ilaahay waxay ka bariday inuu soo laabto oo ay ismaslaxeeyaan labadooda waxay iskula sheekaysatay in uu maslaxada aqbali doono oo muxuu ku diiday awalba adiga ayaa ka gardarraa oo farakaysii ku dhagaya sidaa ayay isku qancisay ninkii isma uusan waalin meel meeshaan ah ayuu intuu saaxiibbadii u tagay ciyaar iyo sheeko isaga tuurtay iskuna sugay inta ay saaxiibadii shaydaanku ka tegayo oo ay dib u soo wacayso xilli tobankii habeennimo ama afar saac ay tahay ayay albaabkii garaac ka maqashay iyada oo ordaysa oo kaballa'aan ah ayay fag siisay oo iyada xitaa aan weyddiin qofka uu yahay ma uusan salaamin ee inta uu qolkii kale iska galay ayuu hoos ka soo xirtay waryaha furno nacas yahow wili ma i xanaaqsan tahay walaali aan kaa seexdo anigiio adiga waxba nooma dhaxeeyaan ee iska kay dhaaf wixii aad iga rabtay waan kuu sameeyey ee fadlan iga seexo kama tegin waxay bilaawday in ay bariso oo ay toogto inta uu albaabka uu ka furayo shayddaankana isaguo iska naaro markiisa arrimahan ay labadooda hoos u dhammaystaan ayay ka codsatay wixii furiin ah ee dhacayna ay sheikh iyo kheel kale loo raadiyo markuu arkay inay run ka tahay cabbaarna uu albaabkii ku dhagaysanayay ayuu albaabkii ka furay intay isku duubtay ayay ku tihi iga raalli ahaaw warqaddan baas ee aad qortayna naga jeexjeex wixii ku qoranba maya warqada soo qabo way diidday iyada oo necbaysatay wixii ku qornaa ee shayddaanka ka shaqeeyey maya haddii aad raalli ahanshahayga rabto soo qal waqadda ayadana way aqbashay oo warqaddii ayay kala furtay misena waxaa ku qornaa sidan xabiib waan ku jecelahay kumana quuro inaan ku furo ee markii uu shayddaanka uu kaa tago waan kuu imaan intay fadhigii ka istaagtay ayay ku tiri naga tag waxyahow waaba naga nexisay